So डबा दबा ला लिया walaalayaal soo dhawaada soo dhawaada danaahaygii baan soo dhammaystay say ballanta ahayd barnaamijka soo galay insha allah dadka kalena waxay daawan doonaan haddii ilaahay idhaaho berri soo dhawaada walaale soo dhawaada sii sheer garee walaale soo dhawaada walaalayaal sii sheer garee baktaashee walaalayaal soo dhawaada arrimo fara badan baa isku haynaa soo dhawaada walaal soo dhawaada soo dhawaada walaalayaal soo urura soo urura soo dhawaada arrimo badan baan walaalayaal isku haynaa soo dhawaada saacaddeedu waa 8:20 soo dhawaada walaalayaal sii gaarsiiya soo dhawaada soo dhawaada walaalayaal assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat waqtigan soo galay waa waqtigan dana lahaa oo danaahaygii dhammaystay annaguna saacaddu idinka ameen bay noo tahay waan ka soconaynaa barnaamijkeena walaalayaal ku soconaynaa intaan barnaamijkeena ku soconayna walaalayaal si caadadu noohayd innikuna sii sheer garay isgaadhsiiya waxaana doonayaa walaalayaal inaan biblisitega arweelo ku bilowno oo saacaday naba caadi ahayn keentay kadibna waxaan geli doonaa walaalayaal xaaladda ka taagan soomaaliya iyo etoobiya oo haddeed gabagabaa iyo xaaladda ka taagan mustafa cagjar iyo shicibkiisii waxa ka taagan iyo dhallinyartii ciise ee dirdhaba inuu xirxiday waxa iyo wax ka badan baan insha allah falanqayn doonaa waa isku soo noqonaynaa walaalayaal aad iyo aad walaalayaal waxaan nasiib daraa barnaamijkeena marka kusoo noqono assalaamu calaykum bismillahi raxmaani raxiim walaalayaal waxaan nasiib daraa inuu mustafa cagjar dadkeennii oo la xasuuqay oo la gumaaday oo la baabiiyey markaan annagu shalay dhaliileynay kuwo qaarkood qabiil bay ku daafacayeen mee maanta way arkeen markuu oo neleftii jaajuusay iyo odayaashiisii taa waan usoo noqon doonaa walaalayaal dadkeenna oo la xasuuqay oo la gumaaday qarba ciise cundhufo cadaytu garmulug maalinna ninkaa shaksiyaan ma odhan waa la xasuuqay bal wuxuu ku leeyahay baan dhegaysiinayaa xukuumadda kasoo baxday kilinka soomaalida aanii sheegay cishadii hore isagoo leh axmaarada iyo ha la daafaco dowladda maxaa ahayd etoobiya tikreega xaqooga u dagaalamaya ee yidhi annaku slave ma noqonayno inan yaroo axmaaro oroma sheeganaya annaku gacanta kama dhukanayno ee waxaan u dagaalamayna xaqayaga waa terroris isagoo le baan dhegaysiinayaa iyo axmaarada ha la daafaco isagoo le walaalayaal waa kane ila dhegaysta aad iyo aad soomaalida ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda dowladda deegaanka soomaalida ay qaybteeda ka qaadanayso dadaalada loogu jiro kahortagga iyo weliba ciribtirka kooxdan oo ah koox khatar ku ah guud ahaanba amniga dalkan etoobiya gaar ahaanna madaxweyne masafe maxamed cumar ayaa tilmaamay in kooxdan argagixisada gulufka dagaal ee ay ku qaaday qaybo ka mid a waqooyiga dalka sidoo kale ay doonayso kooxdani in ay carqaladeyso guud ahaanba amniga dalka madaxweyne masafe maxamed cumar madaxweynaha dowladda deegaanka soomaalida oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay
kooxdan oo hadda si cad ugu dhawaaqday xisaab ayaan ku soo xirayaa shacabka deegaanka Axmaarada ay tahay mid 72 sano ee lasoo dhaafay. Leynaysay aqoonyahanka deegaanka Axmaarada, boobaysay dhulka shacabka deegaanka Axmaarada, kana shaqaynaysay in shacabka deegaanka Axmaarada ay ka hor keento shucuubta kale ee dalkan Itoobiya. Madaxweyne Masafe Maxamed Cumar ayaa waxa uu sheegay in kooxdani argagixisada ee TPLF ay sidoo kale dhibaatooyin iyo weliba tacdiye badan ay u soo geysanaysay muddo Soomaalida, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ay qaybteeda ka qaadanayso dadaalla. Okay, so walaalayaal ma dhegaysan, isagoo xukuumaddii oo leh Soomaalida hala daafco Axmaarka iyo maxay ahayd xukuumadda Itoobiya. Walaalayaal, waxa kale oo jirta aan ii sheegayaa oo war inaba caadi ahayn oo annaka nala soo xidhiidhay xubno ka tirsan oo nalafta oo jooga jigjiga. Waxaa dhacday maadaama xaaladda dagaalku marxalo xun socoto oo raggii Tigreegana kusoo dhow yihiin magaaladii Addis Ababa ee Axmaarkii qurunkaana ay dhameeyeen oo Axmaarku lahaayeen magaaladoodu Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo u ooyey. Anu shaqsi ahaan awal Farmaajo waan taageersanaa, maadaama iminka Xasan Sheekh, maadaama isagu siyaasad xun yahay, haddana adduunkii wuxuu weydiistay walaalayaal inay cunaqabataynta ka qaadaan ee Soomaaliya hubka waaweyn loo soo dejiyo. Taa iyay dowladda Itoobiya ee walaalayaal macangaga weerar ugu soo qaaday. Video baan daawisiin doonaa oo laga soo saaray maxay ATV-ga Itoobiya Internationalka oo lagaga hadlo afka Ingiriiska, iyagoo maxayd Xasan Sheekh le wuxuu laleeyahay xiriir TPLF-ta. TPLF-ta yuu taageeraya, Itoobiya uu baabeynaya, warwaraqda iyagoo wada anaan dhegaysiin doonaa. Waxaa dhacday hadalkaygan kusoo noqdo ninkan Mustafa Cagjar wuxuu u yeedhay odayaashii isaga beeshiisa ahaa amba ogaadeenkii iyuu u yeedhay iyo ONLFT buu yeedhay, way wala shireen, intaana cod buu ka duubaya walaalay, cod buu ka duubaya. Markaa buu ku yidhi maxaa annaka noo dana maadaama ay Tigreegii Addis u dhow yihiin, annaka maxaa noo dana Soomaalinimo amba ogaadeennimo maxaa noo dana. Markaa waxay ka yidhaan annaku ma sugayna Tigreega, dhul baaba laga haystaa dadkeennii Soomaaliyeed, ma annaku waxaan samaynaynaa, waan isdaafacaynaa, waana tashanaynaa, dhul baaba naga maqanay. Marka walaalayaal, waxa dhacay codkii buu ka duubay, codkii buu qaaday, wuxuu u diray maxay ahayd ninkan Axmed Abiy. Axmed Abiyna wuxuu ku soo jawaabay qoraal, waan tusi doonaan insha Allah yarsuga walaalayaal. Qoraalkaana waan tusi doonaa walaalayaal, isagoo leh xisbiga maxay ahaydeen gruupka ONLF waa terrorist isagoo leh. Codkii buu qaaday Axmed Abiy buu diray, wuxuu ka gaday dadkii odayaashiisii iyo qolooyinkii jabhada ONLF-ta. Marka dadka ninka nuucaaya ee markii horeba la keenay, war ninkan ma qoro ogaadeen, Soomaalinimo ma qoro, isaga calooshiisa ayuu u shaqaystaa, isaga iyo kani kale Ciise Aadan Faarax kaa waxaaba dhaleba oromo faa'iido ma leh. Odayaashoodii buu jaajuusay, odayaashii barbaa la xidhay, ONLFT imika terrorism bay qorayn. Waxa dhacday oo kale bal eeg heerka la socdo, dirdhabe waa federaal. Ciyaalkii yaraa ee mudaharaadayay ee yidhi dirdhabe annagu waxaan ka midnahay Tigreega, Tigreegan taageersannahay yidhi. Walaalayaal, dowladda maxayd maamulka Soomaalida ayaa xidhay, hadda waa federaal dirdhabe. Mustafa Cagjar baa askar diray New Police, ciyaalkii yaraay oo dhan baa la qaaday oo la xidhay, odayaashoodii Ciise ayaa baryootamaya. Waa ciyaal yare, waxba maahe, iska soo sii daaya. Bal eeg heerka la socdo. Arunow Ciisaan waxa ku dhacay, waxaan Ciisaan san u bahdilay, aan uma garanay. Waa nasiib darro. Walaalayaal, videoyaal baan daawasiinayaa, videogana ila daawada. Soomaali iyo Cafarna way is yaqaanaan. Soomaali oo dhan iskaba daaya, reer City baa Cafar ku filan lahaa. Reer City iyo Cafar ku filan lahaa. Cafari inay intay dhul Soomaaliyeed qaadato oo ra-iisul wasaarihii waddanku yimaado oo madaxweynihii deegaanka amar la siiyo dhulkii Soomaaliyeed ee la qaatay beddelkeedii la yidhaahdo gudaha Soomaalida dhexdeeda yaan degmooyin idinka siinaynaa ee dhulkaa iska daaya la yidhaahday calaamad ku filan bay dadka Soomaaliyeed u tahay. Waa siyaasadda xisbiga PP oo aan wax dani hagardaama mooyeen dadka Soomaaliyeed maanta ugu jir. Waxaana anigu isleeyahay xataa xubnaha madaxda iyo mas-uuliyiinta PP-da ka tirsan
iyo shakhsi kasta oo xukuumadda iyo dawladda ka tirsan xilligay dib uga fiirsan lahaayeen kamid ahaanshaha BP iyo ku sii jiritaanka xisbigaas baa la joogaa. Waan u malaynayaa inta caqliga saaxiibka ee dadka Soomaaliyeedii meeshay joogaan doonaan baha joogaan ama BP ku dhex jiraan ama ka maqnaadaan inay dareemayaan siyaasadda xisbiga BP ee dadka Soomaaliyeed ku wajahan. Waxaa jiray canfarta, hadalkaagu waa canfarta. Soomaali iyo canfarna way is. Okay, dadka wareysiga daawaday shakhsigan wuxuu kamid yahay sidaan anigu u dhageystay qurbo jooga wareeba amba on left ayuu kamid yahay waa jabhadda ogaadeenia. Walaalayaal waa ninka arkaya. Waa ninka arkaya kuwa PPE-da kamid ah Aadan Faarax iyo kuwan kale iyo kani maxay Mustafa Cagjar. Waxan waa wax meesha la dhigtay. Wax faa'iido leh ma. Dhulkeenii iyo qorshe noo dhigeen waana naga saaray. Dhulkayagii baa la qabsay, dadkayagii baa la gumaaday, dadkayagii baa ilamaayay, iminka lalaayay, dadkii ka soo qaxay ee la laayay ee la xasuuqay, ka soo qaxay maxay ahaayeen Cundhufo Cadeytu ilamaayo dan la helay, waa lalaayay ilamaa iminka. Dowladda kelinkuna waxay u qabataaba yaraatay iskada dhagahay ka laabatay. Iminkana waa kuwa leh axmaar iyo hal la daafaca dowladda Itoobiya oo gabagabaa. Walaalayaal, markaan taa ka soo noqdo waxaan idaawisiinayaa TV-ga Itoobiya oo dowladda Soomaaliyeed dhaliilaysa iyadoo leh waxay qacan siinayaan Tigreega. Walaalayaal, waa kan ila dhageysta annaka wax aragnay. Warbixin muuqaala oo uu shalay baahiyay telefishinka afka dowladda Itoobiya ku hadlay ATV una muuqatay fariin loo dirayay madaxweynaha Soomaaliya ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay buuq ka dhex abuurtay xiriirka diblomaasiyadda amni iyo kan siyaasadeed ee ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Warbixinta waxaa lagu xusay in Itoobiya ay walaac ka qabto xubno ka tirsan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu tuhunsan yahay inay xumayn karaan xiriirka Addis Ababa iyo Muqdisho. Haddaba waxaan isdul taagi doonaa dhowr qodob oo muhiim ah oo ku jira warbixinta. Kow, warbixinta waxaa lagu baahiyey afka Ingiriisiga waxayna ka baxday qaybta la hadasha aduweynaha ee telefishinka Itoobiya. Si iska cad, ma aha warbixin maxalliyah oo loogu talagalay dadka Itoobiyaanka, sababtoo ah waxaa la karayay in warbixinta lagu baahiyo luuqadaha maxalliga ee TV-gu uu ku hadlo oo ka badan 5 luuqadood. Dad badan ayaa fariinta u akhriyay inay ku socoto oo kaliya dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse taasi way ka duwan tahay akhrinta ilaa hadda la cabirayo, sababtoo ah waa fariin xujo ku oogida oo ka hor dagaal bilowgiis la ogeysiinaya beesha caalamka, gaar ahaana safaaradaha Addis Ababa ama marmarsiyo lagu raadinayo loolan culus oo siyaasadeed. Laba, warbixintu waxa ay sheegtay in tuhun xooggan laga qabo xubno ka tirsan xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh oo xiriir la leh TPLF, xisbigii awoodda badnaa ee muddada dheer ka tiranaya Itoobiya oo hadda dagaal kula jira dowladda federaalka. Lama sheegin magacyada dadka tuhunka laga qabo ee ku jira xukuumadda Soomaaliya. Wariyuhu waxay carabka ku ballaarisay in walaaca uu ka imaan karo xiriirka uu madaxweyne Xasan Sheekh la lahaa xisbigaas wixii ka horreysay 2018-kii. Waxaa kale oo lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay heshay caddaymo muujinaya intii beelaf qudheedu ay wadeen ay iska horkeenaan danaha qaran ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Haddii uu jiray tuhuna. Walaalayaal, waa ninka arkay, waa TV-ga Itoobiya laga soo saaray nacam inuu madaxweyne Xasan Sheekh xiriir la leeyahay TPLF-ta oo jabhado xun laga sameynayo oo lagu baabaayo. Ma aniga shaqsi ahaan, shaqsi aniga nabadii TV ahaan, xaqudirka reer Jabuuti amba xaqudirka Soomaaliyeed iyo aqoonyahan Maxamed Cawaale madaxweynaha Soomaaliyeed, waxaan faraynaa Itoobiya ninkii la oranayay Males iyo kuwii kale ee ka horreeyey waa dadkii ku dadaalay Mingistu siiba shaqsi ahaan wuxuu ku faanaa anaa Soomaaliya kala diray oo u kalisa sameeyey Puntland, Somaliland, Jubbaland, wax sidaa ayuu ku faanaa. Anigu shaqsi ahaanna waxaan odhan lahaa maadaama Itoobiya amba kani yare axmaarka uqdada Soomaaliyeed haysa uu caddaystay inuu dowladdii federaalka iyo xubno ku jiraan sheegi karayn ayaasoo Itoobiya kala diraysa, waxaan kula talin lahaa madaxweynaha Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle waa bahal doqon oo cadow ah. Waxaan kugula talinaa madaxweyne inaad taageerno Tigreega. Annagu Itoobiya ma kala jecni, Tigree iyo axmaar waa cadow, waa cadow Soomaaliyeed, meel la fageliyo ka la isku jabiya. Inaad taageertid Tigreega si Itoobiya loo kala diro, iyaan madaxweyne Xasan Sheekh shaqsi ahaanteeda anigu kula talin lahaa. Video yaani tusay waa ninkii arkay aqoonyahan Maxamed Cawaale iyo TV-gii Tigreega iyoko wala hadlaya cishadii horwaani daawisiyey dadkii arkina dib baan u tusi doonaa balila ee. Okay, what is it? What's one Ethiopia? Is it the dominant culture will be Amhara again? That's it.
And everybody else is going to be the subjugated. Adiyad wa TV goga laga waraystay wa qoyan Maxamed Cawal dad badan ba daawaday oo tikre badan anaku shakhsiyan wa soo xirxirna wa ismaqalna waxay ku gaboobinayaan dadka Soomaaliyeed inay dhulkooga dib u qaataan shakhsiyan anaku khald baan galay anaku dadka kama rin bay leeyeen anaku gobolka oo ma kamid ka dhignay warag warag okay hawasi haato ee Soomaaliyeen inay dhulkooga dib u qaadato waxa ay wadaan waxa annaka naga galaa annaku Itoobiya ma kala jecelin shakhsiyan aniga waan ambaleeynaya inay dib u qaataan jabhada ONLF qoryahooda ciisaana war walaalayaal waxaan ii sheegay oo nifaraya war maantooda Cali waa fulay ooda Cali la dhameey ooda Cali la dhameey walaalayaal maxaa niga hor jooga saddexdan magaalo kolbano soo taswiiraysiin ee qofba ma joogo ooda Cali dagaalkaabu galay maxaa dhulkiina u qabsan kari laadi dowladda Itoobiya waa lagu kala tagay maxaa dhulkiina u qabsan laadin kani Mustafa Cagjar qabiil ma matalo Soomaali maah aadan faarax Soomaali maah waa qotiga abbay u shaqeeyaan arraale aadan qotiga axmaarkaaba u shaqeeyaan axmed abi maxaa dhulkiina u qabsan laadi maxaa dhulkiina u qabsan laadi maxaa khaldan new police inuu dadkii shicibka dirdhaba ku xidxido ciisaan ciiso maxaa khaldan walaalayaa maxaa khaldan ogaasku waa shaqsi muxuu qaban karaya ogaasku keligii inta hoos jooga oo dhan baa basaase ogaasku keligii muxuu qaban karaya walaalaya ogaasku keligii muxuu qaban karaya waxa hoos jooga oo dhan baa basaaseena muxuu qaban karaya ogaasku waxa ma qaban karayo walaalahayow nin ee dib ku dhacday iyo tashada walaalay dhulkiina dib u qabsada oda Cali waa fulay waxaan muddo nii sheegaynay aan nagu soo celcelinaynay annagii dadka wax arka walaalayaal war oda Cali hub lacag wax kasta dalka Jabuuti baa laga ururiyaa tii ugu dambeysay lacagihii la qabtaan cishadii hore ni tusayay ciiso dib baa ni tusayaa I don't know waa iska hurdinu ciisaan wax ka khaldan ma garanayo mobile de la brigade de douane de Tadjoura ont intercepté dans la journée d'hier une somme d'argent très importante il s'agit là de 274 300 dollars dans un camion citerne enfoui dans un camion citerne avec la collaboration de la police frontalière et l'immigration militaire présidée par le colonel Ali Chihem Daoud le directeur général de la douane monsieur Gouled Ahmed Youssouf et le préfet d'Abelé waka lacagta inta leega la qabtay 3 milyan bay ku dhawdahay inay is ogiyeen markiiba dawladda cashuurtay ma lacag la qabtay oo dad lagu leenayaa dib loo cashuuraa wax aad iyo aad u nasiib darra walaalahayow reer Jabuuti ma isku nahay Jabuuti ma isku nahay walaalaha isku nahay war qof walaalkaa ma jiro waxaan daawisiin doonaa oo nitusi doonaana haddii Google-ka ina culture-kaygi laga saaray meel kasta in niga la dagaalamayo war walaalahayow hurdada ka kaca walaalahayow ciiso hurdada ka kaca hadiid baan nimara wax kastaan nimara moojan waxa niseexiyuuna san naga dhigay walaalahay hurdada ka kaca aad iyo aad tani Itoobiya iyo wax lamid ah intaan ka bixin walaalayaal waxaan farayaa qurbajoogi ree Jabuutiya ree Sitiya ree Seylac lugay isteeda ee ciise walaalahay dadkeenii ilamaa imika dhibaatoonaya dadkeenii ilamaa imika dhibaatoonaya oo dhibaato haysata ilamaa imika lalaayay dadkii ilamaa imika walaalayaal anu lacagahan qaaday waan diray videoyaal baa laysoo duubi doonaa waan daawisiin doonaa gabadh maantana waxay ii soo dirtay joogta Montreal ilaa khayra ka siiyo jubba ku soo dirtay $200 oo Canadiana marka insha Allah bari toolaan diri doonaa videoyaashana waan ii soo duubi doonaa iyo lacagii hore walaalayaal annaku intii jeebkayaga annakiyo aqooyaan Maxamed Cawaale iyo wax nabadii TV ku xidhan hoosaan baan dadkeena u caawinaa dadna waan caawinaa walaalahayow nin waliba wuxuu furtay koont buu furtay een ku soo shuba een goofaan goomaxay war walaalahayow dadkiina u dira maxaa dulli niga dhigay maxaa wala Ismaaciil Cumar Geele niga dhigay war Ilaahay kama baqaysiin waa la dhimanayaay waa la dhimanayaa adduunkan waa in yar lacag bil aadan qofka cuna walaalayaal deen kaa hadhin lacag bil aadan iska daa lacag agoomaa war maanta annagoo dowlada annako dowlada xataa Soomaalida kale marka inniko dowlada ayaa ooyay oo bahdilin oda Calina $1 million gaariyaashi reer Jabuuti ee Jabuuti yaale ee de 55 aan annaku nitusnay gaariyaashi Jabuuti yaal dagaalka ku jiro la dagaalamay war walaalahayow hurdada ka kaca alo Maxamed live baan ku jiraa waa ku soo qaban doonaa waa kugu soo celin waa ku soo qaban doonaa toos baan ugu jiraa
marka walaalayaal saan ii sheegayay gaariyaashii adduunkii wax kasta ayaa laga soo gelinaya ubax iyo tajuura kuwa cali sabiix joogana cali sabiix kuwa joogana walaalayaal xadiidka goyn kari laag taa kale iska daayay lacagihii lacago iyo jabuuti looga ururilaay maalqabeynuhu ciisuhu leeyahay wasiiruhu leeyahay wasiiradoodii baa dagaalamaya kii burhan isha caagalaa ee addoonkii inata ismaaciil cumar geela xaaraanta ku haystay dhar baaxay ayaa lacago qurbaha ka ururinay war walaalahayo dadkiina wax u qabta dadkiina wax u qabta hurdada ka kaca waa maxay sidan waa maxayna gumeennimadan war dadkiina wax u qabta waxaan waa adduun berri waa aakhiro lacagaana haysiina meelaan wala furo dira oo dadkiina u dira waxaan maxay ahaayeen aad iyo aad dhinaca baan kaga baxayaa walaalayaal tani etoobiya waxaan geli doonaa jabuuti saan ii sheegay etoobiya walaalayaal etoobiya oo cambaaraynaysa madaxweynaha soomaaliyeed oo leh tigreegu xiriir la yahay ninkii mustafa cagjar oo odayaashoodii dhaqanka ee ogaadeen iyo jabhadii onelef iskugu yeedhay oo markii dambena jaajuusay iminka onelef terrorism bay qoran tahay waa nasiib darro kuwii shalay labadii doqmee shalay igu soo caayay qabiil aniga mustafa cagjar waa nin fiican ee ree isaaqnimo iyo ree cabdilinimo isku qanjiirinaya maanta odayaashiinii buu xirxidhay iyo jabhadii onelef buu jaajuusay haye haye ma nin ree isaaq u ah kuwii odayaashii ree isaaq baa u xidhan macalatallah caleykum aad iyo aad walaalayaal barnaamijkeega markaan kusii socdo ninkanaad arkaysiin waa directeur de tourisme ninkan muraayadda sita ninkan muraayadda sita walaalayaal haddaad iminka googleka gashiin googleka haddaad iminka gashiin ood ku qortiin culture of jabuuti haddaad ku qortiin culture luqadda faransiiska waxay tiraa culture bay tiraa culture of jabuuti haddaad ku qortiin walaalayaal waxaan nii soo baxaya hidiya dhaqanka oda caliga quraataa bis hidiya dhaqanka oda caliga quraataa anaaba ku qoriba waani tusi anaaba ku qori kultuurkii ciise waaba laga baabiyeyba googleka kanaad arkaysiin waa bahal doqonoo ciise ah oo faa'iido lahayn waa waxay khadra habeesa samaysata eeg waa culture of jabuuti culture of jabuuti walaalayaal eega culture of jabuuti waani tusaya waa ka oda cali oda cali unbay soo saaraysa culture of jabuuti waa kuwa waa oda cali quraata canfar unbay soo saaraysaa dhaqankii ciise ee soomaaliyeed waa laga masaxay waxaa ka masaxayna waa shaksiyaashan oo kale oo calooshoodu shaqaystaa oo ciise oo islaanta khadar habeesa samaysay cisho hore waxaa la yaab leh duudo meesha la yidhaaho waa deegaan ciise jabuuti oo dhan waa deegaan ciise wax minoritiga oda caliga ahayn walaalayaal waxaa dhacay iskoolkii baa la furayay iskooladii baa la galay dhulkan aan joognan iskooladii baa la galay iskoolkii duuda markii la tegey waxaaba laga qaaday iskool faaruquba ahaaba kuraasadii wixii lagu fadhiisanayo dhan waxba ma oolin ninku waa isaaq aha waa isaaq ninka culturka haysta walaalayaal u fiirsada culturkii baan inagala dagaalamaya ininki ina wax isku qaban ayaa la rabaa oda caliga cusbayaanka dadkaa dhan wax inay isku qabtaan dadka oo dhan wax inay isku qabtaan xataa kuwii kuwii walaalayaal maxamed maa ka qayb galay kuusii daaya waa isaaq abara wala maa kuusii daaya maxamed maad ka hadlay barnaamijka aayo kusoco assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat bismillaahi raxmaani raxiim ayaan baari doonayaa inaan yar taabto nabadjiido horta ninkani maaha eesad waa nin eesaaqa oo hadara walbaan jecelahay inuu bahguba yahay iyo inuu yahay cabdilla sacadka ma garanayo laakiin waa nin habar waa nin aad uqbadaysan laakiin waxaanu isagu samaynayo wax uu keligii uu samaynayo maaha waa waxa loo dhan yahay ay islaanta idin maaragtay ismaaciil cumar uu qabee khadaraadeeso ay lamid tahay in waxa la doonayaa dhaqanka ciisaha laga baabiyo because ofisa tourismku ninkani loo diiday wuxuu bedelay ninkii caadabweyne loola jiray wardi secretary general residence laga dhigay madaxtooyda laga dhigu matalaa ninkaasi iyuu bedelay maadaama uu bedelay dagaalka uu qaaday nacaybo daraaddeed inuu maaragtay markaa ku qortay culture jebusien markaa ku qortid faransiisa waa culture jebusien haddaa ku qortid waxaa soo boodayo
sidaad sheegtay maaragtay hidde dhaqanka danaakilada danaakilada xitaa ciyaal yaroo dhulka ku dhashay baa waxaan arkayba anagu uma ofiisanada oo fajacay kambaniya ay weliba ka dalbadeen because iskoolka looga baahraa inay presentation ay ku sameeyaan ciyaalkee rejibuuta waalida rejibuuta ay dhaleen qurbaha ku dhashay way fajaceen hooyada dowla timitay ay ka tireen waa maxay marka aan jibuutan culture markaa ku qoraba waxay iga soo foodaya qurmaadatay dalaakimada waa maxay ku dhacday gabadhii waxay ku leedahay anigii baa galay waa fajacay ku leedahay marka waxa waa wax loogu talagalay waxyaalihii aan ka hadli jirin beledihii ee ahaa araweelihii iyo filankii la sameyn jiray ee dee dhaqankii abli yaraa maarasay islaabta ay wadatay waxay ahayd brogram idiloo in ciisaha ku kardaasha dalaakirada ciisaha ku kardaasha iyaga waxaa dhibaatada weyn wada waa islaabta khadraabeeso iyo reerka ay ka timiday waa inay ciisuhu indhaha furaan weliba dhalinyarta dhalinyarta reer jibuuti waa very pacifist waa iyada dambe cabshi aan jirin baa la geliyey laakiin waa isirtirtir weyn waxay ka darantay waxay samaynayaan dagaalkani xitaa dowladda abiye maaragtay nafla xaarijka ay dadkeena ay usoo hubaysay danaakirada ee lagu lahay taasi dad soo jeeda oo dagaalamaya oo resistaynaya weyn laakiin ciisaha reer jibuuti waxaa ka baaba'ay damiirkii dareenkii sidii iyaga la ysku duqaynayo si iyagu isku eryanayeen waxaanba warboomahaya kanin waa cay wey tani waa isirtirtir tani waa tahdilaad waayo wasaaradda idin ee dhaqanka lagu leeyahay warba kama hayso waxad waa ofiisa tourismki xafiiskii tourismka loogu talagalay weliba libaaxad baasay safaaradda u shaqayn jirtay waa garanaysaa barre walaalkii naasir gabadhu qabi jiray edwaagina soo saartay wixii baa la iskaashaday ciisaha dhaqanka baa ka baabiina jibuuti adduyada ha tusino dhaqanka qura jira waa dhaqanka maaragtay danaakiradaanba iyagu u yaqaaneen cafarta yaa la doonaya adduyada in la tuso iminka guugalku waa indhihii adduyada iminka gabadha yare dhalinyar ee qurbaha ku dhalatay waxaan aragtay way fajacday waxay arki jirtay hidde dhaqankay hooyada tusi jirtay ay maaragtay sawiradii iyo waxan kambaniga xitaa kambani markaa dalbatid sawirada jibuutiya la xidhiiday annagu intan unba noo soo gudbiyan bay tiri ofiisa tourismka ka yimaadeen xafiiska tourismka jibuuti waxay noo soo gudbiyeenu intan jibuuti markuu oday caafimaad qaba haystay odaga dhamaaska shawirdeeda sawirka baad soo dhigtay hurdaaye ee warba wayna xadka laakiin markii dowladda xasan gure dadku ay soo jeedeen haddana hidii dhaqanka maaragtay canfarta lama xaqiray maxaa keenay inaa dadka idin majoritaarka waddanka majoritaarka ah in la xaqiro maxaa keenay dagaal cad oo aynanagu wada isatirtira waxaa laysku sii diyaariya dalka in lala wareego waxaa alaay siyaasadeed baa la samaystay ama maaragtay isbahaysi siyaasadeed danaakirada iyo cusbayaanka khaasi ahaan dadka gruubyada maaragtay annaga jibuuti dibani waxaas kuwa waa iska xilla maaragtay waxaas laakiin waxaa ka xun oo harisa oo inay ciise ay ogaadaan waa islaanta iyo sacad mursaha tolkeeda ay isticmaalaysay meel kasta dhigatay xitaa ofiisa tourismka waxa loo dhigtay waa sidii ay xitaa tani ku sheegay bare maaratay dibaashadii ahaa jirtay inay tahay ma garanaya iminka ila jibuuti kasagelaysa jibuuti tourismka waxay tiri maaratay noorkay tekin maata xagga waqooyiga lagcasaan dhaxay jibuuti harbad hargeysa gabiilay bay tiri hargeysa gabiil rebilikta jibuutiba kamid yihin oo waxaan ka yaabana waxaa la samaynayaa weliba dadka yimaada magaalada dalka joogta brogram waxaan ahaynaaniba laga leeyahay hargeysa inaad soo aragto hudheelada waaweyn hargeysa laga dhisanay lacagta jibuuti lagu dhisanay waxaaba loogu talagalaa clientka waxaaba lagala xisaabtamaba lagu leeyahay
maartay xaqani office of tourism ka marka arri ka aragday yaa daba dal sax taasi waa halka taa halka baan ka baxay dadkeenu inay ogaadaan ka hadareysa waa baal qulura waa baal wasaxa oo ciisaha lacabta lagu leeyahay waxa ci ciisaha wax ku lacab aduu ina jiclaatid ma laada laba dhibaatooyo laba xumeeyo laakiin dad cuqdadaysan oo adiga cuqdad kaa qaba oo doonaya weliba dalkaagii inuu kugu guumayso wareega ciishada weyta waxaa social mediaga ka daawanan arkay nin dameer garaaxaya dameerkiisii sax yuu shuxlu garaaxay sax darbaxa la dhacay leel la dhacay haraati la dhacay dameerkii uu adkaysan kari waaye markii uu fuulay yuu lufta ka qariinay dameerku dhuga jiiday sax ciisaba dameerkaaba ka dhaqatihi ila qofka bilaadanka mar unbuu ka cawdi lahay sax waatan waan soo saaray banaagtii aad sheegayso bare oo wax calanka jabuutiba ma sidato calankii maamul beeleedkay sidataa iyo tii yareeda hidiyo dhaqanka bedel la yidhi haboon dadkan waa dad ku heeraansan iyagoo ku dhanaa xitaa ilaa aabayaashoodii waagii calanka jabuuti ay calanka jabuuti qaata ilaa iminka xitaa islaanta idina khadraabeeso ilaa iminka waa hinaaso iyo cuqdad haddana waxba laguma samayn dadkane waaba la koolkooliyaay iyakaaba lamana cusriyeye beelaana maxaa la yidhi maqatiisuma cumar cilmi khayre arinka waa weyde waa runbuu yidhi wuxuu ka yidhi waryaala annagu jabuuti calan la qaato ma rabno waxaana samaynaynaa buu ka yidhi jabuuti waxaanu isticmaalaynaa annagu bridge amba maaragta kaabad aan uga tawlo faransiiska uga tawlowdo marka horta cuqbadani way jirtay sidee soomaali naadio sheekadan maxay ku timiday waa ciisaba calan qon ciisa calan calan urbaha ciisa ciisa hadduu calan uu keligii uu samaysanayo cafar baa boqolkiiba kontan la siiya ganaasho oo maanta iyagula cuqdadaysan oo dhibaatada la sidii waxaan xasuustaakiin waxaan xasuustaa adiga hadalka watee oday dhulbaantaa oo la kulmay 2014 magaalada Manitoba Winnipeg markaa kuwa idoora sidaa u fadhiyay waa cuqdada quraatee haysa buu yidhi kow waxaa weejaan buu yidhi waa kuwa abara wala kow ciise siduu u helay calanka cuqdada labaadna buu yidhi majarteenka iyay ku hinaasan yihin sidoodaayo kale inay noqdaan wallahi saabigeer waan may loob ciise siday ku helay horta ilaahay baa baartay karaamada bixiya ilaahay baa bixiya guusha haddaad ilaahay aaminsan tahay wey qofka bini-aadamku hadduu laa ilaha ilaa maxamed rasuulla laakiin ciise xornimo gaal buu ka qaadanay iyagu hadday doonayeen iyaa u diiday calan baan ina siiyey bay dhahen calan lama siiyey been bahay iyaga calan calan haddii la siinayo calan gooni ayay saaran lahayeen unta yay tegi lahayeen lix ishaa taa haato markaa bay xor noqon lahayeen laakiin iyagu waxayba kolka horeba lagu sii heshiyey in soomaaliya ku biireen calanka buluudana ay ka saareen hargeysa calan kaloo laga saaray ma jirto inay dadka been u sheegeen waa annakii tusnay badde calanka buluuga markii ay tageen la doomineeyey waan ilduufnay nacwaan ilduufnay maadaama waxaaba nacad nagu dhalisan waxaaba kuwa ay kuleeyihiin maadaama ila jabuuti ay weliba ciisihii ayla majoritiga wala garanaya way jiraan dad maaragtay cismayaana amba ahaadaan gedabuusi amba isaaq amba xafar way jireen shakhsiyaad ku jiray laakiin boqolkiiba 9 ciise ay ahayeen wixii maaragtay calanka soomaali maanta inkasta waxba ku haysa iyagaa wax ku haystaba iyaka wax ku haysta maanta iyaga wax ku haysa because odaga xajka waxa ee iska hurda yaa dadkiisi sidaa u galay intuu dadkiisa leeyahay baabi gaajo kurdin kii hadla soo xid iminka koodii maaragtay ugu liitay oo xitaa waxna qorin waxna akhrin
yaba balaayo iska dhigay iyo shareytooda ay ka yidhaahdeen social mediagu yu cadday reso socialgu cadday uu kalahaa isku naadinayay baneedi bebalka laba gacmood baale maanta muxuu kaley gacmaha yaga inuu ku baabla su wuxuu iskaga dhigay isaga waxa gacmaha ugu jiree cumar b p baad sheegaysaa kii buu rahay riyaada qiimaha u yahay odayga waxa kutusa inay gacanta ku dhigeen waa loo amaaray madaxweynaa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 a
ta kale horta waxaan jeclahay dadkeenii city iyo ciisaba meel uu joogo dhammaan waxaan aan u sheegayaa rajaa dirtaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin nimankii tigreega wadahadal baa noo socda waa yihii ogaa maaratay waraysigii oo tv-ga maaratay tigreega layga waraysay way nala soo xidhiireen wadahadal baa noo socda insha allah hadday waayo annagu waxaan aaminsanahay markay noqoto weliba cadow xunoo ku baabiinaya cadowgaaga cadowgiis oo saaxiibka siyaasad annagu lagama ah waxay naga tahay annaga inaan dadkayga difaacano talabaadna waxaan u sheegayaa ninkan abiye dowladdiisu waa naflaxaad buu sii socdaa haddii dadkan ogey dowlado badan buu iminka baryayaa nimankan iga qabta uu leeyahay tagreega wuxuu ka baqay iyaguna waxay yidhahdeen ma jirto sheekadaas mar baan shaa siinay mar baan jan siinay bay yidhahdeen oo negotiation inuu furo cuntada noo furo inuu kooraanka furo inuu baaraka furo inuu internetka furo telefoonka furo wixii oo dhanba been bay noqota u naqayaa bay yidhahdeen dibdiba uma dhegeysanay oo inbaa ku jirta ishada weyta xitaa qudbadiisi xabashiga waxaa lagu tuhinaya ingiriis inaan kuusoo diraad jeclahay ma xasuusin ingiriiska subtitleka amba subtitleka qofka akhrista waad garanaysaa maroodila uu ooyaya nabadgelyaan rabna bababa ninkani horta waktigiisa uu gaabaya laakiin waxaan raba ciise inay fahmaan xornimadu wakti bay qaadataa dhukeeni insha allah waan soo ceshanaynaa inaguna ishabeeya inta dibadda joogtana dadkiina ka warhaya dadka suuqa inii soo gelinaya ee inigale waa maaratay maanta dadkii soo barakacay raashinkiina way gaareen waa been wey waa dad dabadilifa kuwaana madaxaada in laga joogtaa marka la helo waxana wixii la sheegaya dabaqoodhiga ee barbagaandaha wada kuwa u shaqeynayo in madaxa laga joogtaa aad iyo aad maalinta gacanta lagu dhigo marka intaabaad adigu odhanayaan kaga baxayaa nabadid waad maasan tahay hawl badan baad haysay noloshaada number one inaad iminka soo gashana waxaan qabaa dad badan way daawanayaan waayo nin waxaa tahay audience ballaaran ilaa 300,000 oo qof ay daawadaan ugu yaraan marka ugu yar tahay marka waa la daawan doonaa insha allah dad dadweynaha iminka toos ku daawanayna waan salaamayaa insha allah aad iyo aad walaalayaalka qoyaan maxamed cawaaluha aad buu umahadsan yahay walaalayaal barnaamijkayga dhinaca baan kusoo gabagabeeyey insha allahna waxaan soo geli doonaa hadduu ilaahay idhaaho sabtida ayaan soo geli doonaa walaalayaal waan isalaamayaa waqti horeo subaxa inaan soo gali ahayd madaamaan dana lahaa wax waliba danteyda ka weyn walaalayaal anigu saan ii sheego qof iska bilaa camal oo iska warwareegamayo xilliguu doono soo gala marka walaalayaal taana waad ii dulqaadanaysiin taageeraaga meel kasta dacladaa adduunka joogtiin aadna waan ii salaamayaa asalaamu allahu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad